البندوقو دقالو وادو تيلعتي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ان وحنا سوغو نيمي مانتا فرتانكا مهردا اما مقاحيده وين سفاري يو غنصدي عبد الله وعيس ان طبعا ودنك جرمل كان جوغنا غارهان مغالده كاسل ان مقاحيدنا وا سفاري iyo waliba ganacsade Cabdullaahi Waciis ee maanta waxaan ka soo qayb galnay furitaankii qaybtan maqaaxida ah ama bakareyga ee aad baan ugu mahadcelinayna ganacsade Cabdullaahi Waciis iyo furitaanka maqaaxida Safari dabcan wadanka Jarmalka Soomaaliya aad bay ugu soo badanaysa ee waa soo dhaweynayna furitaanka maqaaxida ee dhanka kale markaan ka eegno Soomaaliya waa dad sheeka jecel oo inay meel isugu yimaadaan jecel marka aad bay noo farxad gelinaysaa inaan helo meel aanu ka qaxwayno waanu marka firaaqada la isku wareysto maxay tahay ilaa la isugu yimaado marka mar labaad iyo mar saddexaad baad baan soo dhaweynaya furitaanka waanu hadda u wada fadhino akhyaar kalena way iga dambaysaa maanta farxaday noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda lagu furayo bakareyga cusub ee maqaayadda hore ee Safari restaurant ee waan ugu hambalyeynaynaa ganacsade Cabdullaahi Waciis iyo tiimkiisa sida sharafta leh inoo casuubeen waan ka soo qayb galno waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa waxyaabo badan oo ganacsi ka sii dhimana jira inta kalena deen ay soo baxsami doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo waan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala isu keena keelay meeshaana maanta nagu sharfay waxaa waaye bakareygan cusub waa ka maqnaay kaasal wax badan ay u baahantay ay sugtay maqaayad horey u jirtay laakiin bakareyga maanta nagu cusub horena waa u jiraa meel aan ku shahna laakiin maanta waa meel cusub bakareyga fadhi wanaagsan leh soomaalidu way u baahneed in muddahan sugayna ilaahayna waa nagu guuleeyey alxamdulilah waxaan mahadcelinayna cabdullah iyo tiimkiisa iyo kasoo qayb galayaasha dhan waxaan markaas waxaa weeye dadku inay yimaadaan kalibkan waa arkayaan ku leeyahy laakiin maantay waa ka baxeen carabtan ka daba wareegi jirna iyo waxaa ka daba wareegi jira waqtigaas waa dhammaaday hadday bakaray tahay hadday wax kasta tahay raashinka wax kasta way yaallaan marka in aan kasoo qayb galno wixii walaalkaa u baahan yahay inaan meeshaan keena kula dadaarmayo soomaalida kaasil degan inta badan lug yaraa jiri doonto laakiin lugtaas waxa waaye waa dulqaadan doonaa marka aan kasoo qayb galno walaalkaa ha moogaan wax la yidhaahdo inaan isu sheegno oo ahalnimada iyo walaalnimada aan isu firaashinka nagaba ku bixin maasha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan salaamayaa Aldoor News iyo maxaa la yeeto bahda maqaayadan ragga furay Cabdullaahi Waciis iyo kooxdiisa ee loogu talagalay soomaalida kaasil degan inay ku qaxweeyaan waa meel mamacaana ciyaaraha lagu daawan karo maxaa ladhahayto lagu waxyeeli karo fadho ku dira qofkii u baahan xagga siyaasadda lagu falanqeeyo soomaalida kaasal raggii dadaalay ee maxaa ladhahayto meel dadka isugu yimaadaan sameeyey kuwii hore u sameeyey kuwa hadda kadib sameyn doono dhammaantood bay wada mahadsan yihiin Safari kafe iyagana raggii mas-uulka ka Waciis iyo gruubkiisana waa u mahadcelinaynaa waxaan leeyahay lagu soo dhawaado maqaayadan ayaa la moogaan insha allah qaxwo iyo maxaa ladhahayto macmacaan wax alaala wixii looga baahdo cunno dhammaan way yaallaan insha allah waana mahadsantihiin bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarta ee magaalada kaasal runaantii horta waxaan nolo furay meel aan ku daawan ciyaaraha sportiska waagii hore waxaan u tegi jirnay meel yar naga fog oo ajaanib ay leeyihiin aad aan ugu faraxsannahay maadaama uu noo furay ganacsada Cabdullaahi Waciis meel aan ku daawan ciyaaraha aan ku gaxweyno haddaan nahay dhallinyarta reer kaasal aada u mahadsan yahay websaiteka Aldoor aad baan islaamayaa dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillahi raxmaani raxiim maanta waxaa sharaf ii ah ama noo ah inaan kasoo qayb galno furitaanka Safari Bakeray meesha cuntada fudud laga Safari waa barnaamij u baahneed soomaalida magaaladan kaasal degan waa barnaamij maaragtay wax badan oo soomaalida u baahneed daboolaya marka inkastoo meesha nagu yartahay weli waxaan jeclaan lahaa inay aada u weynaato marka waa soo dhaweynaynaa tiimka Cabdullaahi waxaan leenaa ilaahay idii barakeeyo annagana waxaana laga rabaa waajibaad laba waxyaaboodan laga rabaa ku maqaayadda nidaamkeeda inaan ilaalino soomaaliyaan nahay waa naqaanaa dad qaylo badan muran badanaan nahay marka inaan maqaayadda nidaamkeeda ilaalino muxuu ah kana ganacsano intaas labaas ba annagana laga rabaa marka annaga noo furan tahay annagana loo furay annaga noo furnaan doontaa inshaallah marka aan wada ilaashano waa hanti ay soomaali leedahay oo qof ajnabi uusan ku jirin marka waa in aan
hantideena ilaashano maxuu ahay aanan ka adeegan insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibka Mustafa Fuujar iyo maxuu ahay tiimkiisa Haldoor News. Aad maadi salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha fadhigan. Mar labaad waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, waxaan hilmaamay milkilaha Cabdullaahi Waciis oo muddo dheer ku taahayey inuu u suubiyo saldhig ay Soomaalidu isugu timaado, haddana ku guulaystay. Waxaan leeyahay aad ayuu mahadsan yahay, isagu mas-uuliyaddiisa way ka dhacday. Waxaa loo baahayaa marka dadkeenaan ka soo qayb galay ama dadka degan magaalada tan Kaasal, ninkaas isxil qaamay oo meel aan isku wareysanno nalaga helo, inoo suubiyey oo kaalintiisii kasoo baxay annaga laftirkeennu, inaan wixii hadda ka dambe aan ku fakarno inaan saldhig muhiima ka dhiganno oo meelaha kale fadhiyadii aan fariisa jirnay muhiimadda aan tan soo siinay insha allaahu. Waxaanan leeyahay ganacsigan wuxuu u furtay isaguna inuu dabcan uu ka macaasho ilaahayna, waxaan uga rajaynayaa inuu meel uu mahadiyo uga dhigo, annaguna meel aan yacni isku wareysanno oo aan ku kala war qaadno inay noo noqoto. waxaan kaloon dareemayaa aniga 5 sano miyaa wax saasaan waddankan Jarmalka joogay, 30 sano dad deganaana waa la kulmay waddankan Jarmalka. xilliyadii hore Soomaalidu way ku yaraa jirtay, laakiin hadda waxaad moodaa inaan ku soo badannay oo aan iska bareejay karno Yurubtan kale, maadaama Yurubta kale wax aysan lahaaj wax ay leedahay annagu aynaan lahaaj jirin. maanta waxaan dareemayaa inaan horumar suubinay ah inaan la soo sinanay bulshadii Jarmalka ku noolayd oo bisnisyada suubsatay oo suuqyada suubisay oo kala ganacsiyada kala gedisan ka suubsatay waddankii ay deganeed inaan soo gaarno hadda iyo muuqato. taasna waxay u baahan tahay ganacsigan cidda loo furay waa annaga, annaguna inaan kaalinteenna sidii loogu talagalay anagoo soo baxnay insha allaahu. waan idin salaamayaa dhammaantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay.